سياسي عبد القادر علي اوبسي او كميدا سياسيين في سوماليلاند احنا مشرح مدح بنان ايا وحو مركله مانتا باق ودري سدخده غدوميه اصحاب قرك سوماليلاند وحين اوغو تلاغلي اما حسابته وقتي لا سمينايي waxay haayeen oo ay ugu talagalay in qabyaalada laga gabuxo wadankana ay ugu keenan oo u horseedaan in wax qabad iyo horumar tiimka waxad mooda cagsigeedii hadda in xisbiyadu shaqeynayaan oo waxay u shaqeynayaan hadda cags oo qabyaaladii halkii ay ka baqtiin lahaayeen ayaa ayaga qabyaaladii dadka ugu ololeynayaan oo runtii aad mooda in qabyaaladii imka horseed ka yihiin taana waxaan u soo jeedinayaa xisaabta qaranku inay ka waantoobaan dadkana ay u soo jeestaan wax qabadkooda iyo barnaamijyadooda ay u soo bandhigaan halka ay kaga mashquulsan yihiin qabyaalada waayo hadii noqono sidii siyaad barihii yiri qabyaalada waan aasaya ee markii kafanta khaliga aasay hadii nisaa soo kala noqono tii xisaabteen ma noqonayso kuwa marka ma aragtay yani sidii loogu tala galay ama loo sameeyay ama loo aasaasay u shaqeynay ma noqonayaan waxaan leeyahay kafan khaliga ee inaan dadka u aasin hal la muujiyo kalsoonida iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda saddexda xisbi ha muujiyaan runtii aanu waan ku dhaleelayaa saddexda xisbi maanta mid ay cadaalad ka jirtaa ma jirto waatan ugu kaliftay inaan noqono musharax madax bannaan waatan ugu kaliftay inaan markaa halgankayga halkii ka sii wadno haddii aanu helayno markaa ama aanu isleynahay waa u bisiliyeen saddexdan xisbi qaran dimuqraadiyadda waa u bisiliyeen ama cadaalad baa dhexdooda taalla maanta halkanka maanaan hadalleen ayagaan dhexdooda ka tartami lahayn laakiin waxaanu aragnay in de waxa la yidhi waraaba baa la yidhi naftiisana uma roona laf guritaanna uma roona marka mar hadaan iyagana isu rooneyn oo iswada haystaan oo iswada qabsanayaan de anagana noo roonan maya waxaa ka mid ah qodobada hadaan idinka sii taabto waxaa ka mid ah inaan noqon doono insha allahu tacaala madaxweynaha ugu horeeya ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya waxaa ka mid ah in 15 saacadood oo joogta aan dadka u shaqeyn doono si waddankan gudihiisa sanadihii faraha badnaa ay naga lumay aynu u soo kabno oo laba sanadood gudahood waddanku barwaaqsooran ku noqdo waxaa barnaamijkayga kaloo ka mid ah in leydhka iyo biyaha ay firi noqon doonaan ama bilaash waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka inay iyaguna bilaash noqon doonaan weliba aanu tayayn doono oo tayadan maanta ay leeyihiin mid saddex laabkeeda aanu yeeli doono insha allahu tacaala bilaashna aanu ka dhigi doono geesta kale siyaasigu waxa uu ka hadlay abaaraha baasan ee ku dhuftay somaliland gaar ahaana gobollada bariga somaliland siyaasigu oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waqtigan ku jirna waa waqti adag abaara lagu jiraa abaara aan runtii hore u soo maray waddanka waxaan leeyahay hal isu gurmado halana ogaado oo hal ogaado halkii waxaan inooga yimaadeen soomaali wax ku mahmaada doqoni qufacday laakiin meel laga raacay mooga quxuu quxuu daawan bay guri kadiga maanta waan durisanay meel looga yimna mooga waxaan leeyahay halka laynooga yimi waxa weeyaan xaaraantii oon loo kala aaba yeelaynin iyo xalaashii oon la kala saaraynin waa meelaha laynooga yimi waxaana doonayaa dadka inaan u sheego qofka xalaal cunkahay in ducada istijaab uu leeyahay oo ducadiisa la aqbalo maanta inta roobdoon la akhriyaya wad arkaysaa inta masaajida laga ducaynaya wad arkaysaa maxayna hortaagin ee markiiba ilaa markii ilaahay barna markiiba waa la heli jiray dadkii hore xamse jaamic xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa.